dirtu kala cagaarada carfiyo udgoonba dadku kala car ceydsanay geela supermarket caynkiisa la maara daraar qurocidii timaadana cimro uga kordhaysay qaaciidadeena diinta iyo cabirka iyo xisaabaha culuntaba dhammaanteed cardishkeeda goobtani waagii baryaabo waaye la gacalayaalow saa ka booxaan cagta geliyey oo aan gudaha u galay meherada loogu magacdaray geela supermarket oo ku taala xaafadweynta axmed guray gaar ahaan sariimada ugu weyn magaalada boorama waana agagaarka ay ka rakaabsadaan basaska u baxda xaafadaha sheekh cali jawhar xilliyada aroortii ama subaxii geela supermarket markii aan gudaha u galay waxaa indhahay gulaash qaraareen nooc walba oo alaaba oo meherada taalla waan anigu u baahanahay adiguna u baahan tahay guriguna u baahan yahay indhahayguna waxay qabteen dadka adeeganaya ka iibsanaya waxay naftoodu jeclaatay geele muddo kooban ayaan gudihiisa dhex socsocday shayga aan qaadaana waxaan arkayay wax ka duwan oo ay naftaydu raalli iyo barka ahayd inaan qaato haddaba dadweynow ka adeego ka gado amabase ka iibso geele supermarket oo ah meherad si qurxoon lagugu qaabeeyey sidoo kalena ay ku diyaariyeen shaqale loo carbiyey raalligelinta oo adeegidda bulshada wax walba laga helo maanta awal hargeysaa loo tegi jiray dunidaa kalaa loo jabuuti baa loo tegi jiray laakiin nasiib wanaag ilaahay baa mahadle oo mahaday u sugan tahay mar haddii waddankeennii gobolkeennii awdal aynu wax walba ka helayna maanta wixii jabuuti loo tegayay iyo wixii hargeysa loo tegayay waa alxamdulilah rabbi dhagahaaga in badan kusoo dhacday waxaad ka arkaysaa saliidadii oo nuucyo fara badan halkanay kuugu jajan yihiin ballantiini waa geele super market ood ahaato shaqsiga ugu horeeya ee gaaro meheradani waxay ku haysa waad mahadsantahay